jilado oo madwada noolaato oo Soomaalida la noolaado oo Ethiopia walaalka Soomaaliyeed ee jooga Ethiopia iyo kakiinay jooga walaal Soomaaliyeed marka ninkan idin eegdhegayso habarawal ragga had samaroon ay ku shaqaysanayso waad aragtaa habarawal hadda inaga fiicnaatay inaynu cayna maaha ma garanaysaa imika waxaa jira wax la yiraahdo system inaad ogtahayeen kale mooyaane system systemka waxaa ku jira inaa cali iyo rag kale oo badan saarjinka ku jira marka adiga lagu iman maaye dadigayso adiga lagu iman maaye waxa kuu imanaya adiga geedka ashkatooda gudinta geedka ashkatooda gudinta ka ashkatooda ee barki ku jiro imika wadaagaysa qara saaba la idin soo magacaaba foorama oo dhan waa barkinaasaya wiwa hadda waa nin foranka u shaqaynaya marka ayagu waxa loo baahan yahay dhibaatada cidda inagu haysa nin walba ninka loo adeegsanaya inay iska qabtaa garxajis inuu iska qabto ragga loo adeegsanaya iyaga inaa bixiy iyo awal aynu iska eryana maaha iminka waxa la soo taagay rag habar awala markii cid kale dhibaato la waayay taasi imika dhibaanta ku qaadi karaa laakiinse marka hadlay samaroon xaqeeda ka hadasho ee nin habar jeclihi u jawaabo waa khalad ee waxaanu ka hadlaynaa inaga waxa weeye markaa habarawal hadday smaart tahay oo inaga ismaarsaatay oo inaga isukeen isticmaalayno inaynu ka hadalo ragga dhibaatada inagu wada ee loo inoo isticmaalaya reer walba meela socotaa waxaan kuu sheegaya horta absaarjin duuflex baari noo kale ninka saarjin maanta inta indho iyo kan kale la ydhaahdo ina ku kala tirinaya ina qambi ina cali koore faratoon waa ninka lagu shaqaysamaalintii daweyto ninka degaankiina marayay ee ciidamada raadinaya isaguu haatay marka inaad ka hadashan soo maaha ma koran ba idin imaa dhanka ciidama samaroon ay keen marka waxaan kuu sheegayaa annagu waxa lagu shaqaysta waanu naqaanaa waanu garanaynaa sulda waanu garanaynaa maalinta garaxaji bilaabo ayaa bilaabaysaa garaxaji maalintuu bilaabo annaguna taano tallaabadaanu qaadno waad arki doontaa waa wallahi raggeedi inaanaan habar awal ku wada hadlayn meel anaa wajaalo ku wada hadlaynoon anaa gebel ku wada hadlaynoo ay ama oromo noqon doonaan ama ay noqon doonaan jibriil garaxaji mar oromaadna mar hawlay baa noo adeera war waxaan dabkan naqaanayba maaha waan garta nin weyn oo waayo araga oo aqoonyahana baa tahay eeg imika commissionkii warqadii wuxuu diray maxkamadda waxaynu doonaynaa analyse inaynu sii samaynay noqona oo aynu bal waxay maxkamaddu odhan doonto ilaa hadhowba waxa loonaya nalooma sheegin dadku soo maaha inaan nahno ninkaa aqoonyahanka waa kii ka hadlay aalada ee inoo sii sheegay marka maxkamaddu anigu dee shacabku majoritigiisu aaminsan yahay maxkamadii sharci ma samaysee way dib bay usoo celinaysaa markay dib usoo celiso commissionkaa kala dareemaya oo isqabsanaya ta sidii kuwii hore horta in xaaj cali iyo muuse bixi iyo waxaan ma wax loo haysataa dad diin haystaad u haysataa waa criminal wey dad bini aadmiya dad laayi bini aadmiya amarkaaga gacanta aad ku fulisan tiraa laaya dadka ilaahaydaada ku qabsanaya lagu xisaabinay wallaahi billaahi tallaahi waxaa kasoo baxay orugaro ina xaaj caligaas waar waa reebermaro dadku marka qurun iyo kadhaadhigi balaayo dhan soo dhamaystaan bay ku leen xaaka tan lahaa intay fadhiisaan
ومدح بنائهم كتاب يكون دارتين هذا كتاب أما بايبل ما يكون دارتين أنا وين بايبل يكون دارتين ما نعرفه جيسوس ما يكون دارتين وحول وده هذا كتاب لا يكون دارتين وحول الله ومالتاريخ دي مسوق هذا وقورنا كان قورنا دا عيسى مدح تريد كون رحيز يدي وقت وحي نسكوه ذا قرانينو لحكما دا نسوي ديننا سلامكي بلوده قمتين لي ويلده لشيري كمان نرسو وحدون تبع نفسه لبدا ليسه مركا واحد صوصار دونان وروح رضا صورني بكوز وروح رضا وهم وصبح وقد اللي هي كبوسه وطا وطا إلا إسمح إسمه ترى عن عدن الدورنين وميلها كيسا أرغفوا ميلها إسكا إن ورنيا حيلة ترسمان تطفيرتا حيلة إياران مركا وحسعون يما هاتم بدحتو يدا هدي لقبو وايو وارد أبكو الرغو وحيدونا بعد أعيد نعم وقالو شبال لان تجا مجرتي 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 ورسكني تقو اسكنتك عبي يغلي هاي هاي ورمو والله وارد مركا يارتن فتاتير دو حوض عيارة يما سنتايرة جديد دا عبرو دا شخص عامي هاي أنا مرو كبار يكا حدو الكسر ودو بدار لهم دا نطورنا بدي كادب كلير يا هسكتو صح كادب كسكتر يا ها هسكتو صح موسى نطورنا نعم صح بايا عدين ولدو تايدا سوار لين سوا عايشة ها مركا سلا نورنا نادي بخاي هاي هاي هدي كلاب ورمي نجد مني يا يا جامعة سجدد مي برولي سكولة دي مي برولي واحد لكا ورم واحدة إسلامة وحاسا إسلاما تدك دخاتيرتي بولك إما نانا يخروش كانت تقالما يا دخاتيرتي ومدوادو خروش كاي يخرين تامار كيسي كتاو كل باحي دخار يقولا واحد دميين مساجد الشباب ما كنت كنسي كلي صح الشباب ما نسلام هاي صح نقرادنا الشباب وارغوشا دربادت دراوش كريستو حقيقاتي هو وان من دغالك والله ما عرف نيل اي قط درباتيكو على عليه كوي ما تشتي ما تشوا رغدي وارغ وان ما يال ما حنم وان ما يال وي ويا لما كان بي بي كي انا بي انا لا كان كان كل دايون ويانا هيدو كل دا كزيداس دربات على الصومال دوينا لنا ما تشتي ولا